astrelia oo ka ashtakooneysa aaladaha social media qorshaha austareeliya a in carruurta laga mamnuuco baraha bulshada oo mid si dardar a ku socdaa sidee u saameysaa carruurta waxyeelada baraha bulshada siyaasad ahaan jawaabtaasi waxay u muuqataa mid fudud gudaha austareeliya laakiin dhab ahaantii xaalka aad ayuu ugu sii adkaan karaa dunida inteeda kale oo weli qodobkaasi aan ku baraarugin hab ugu horeyso dalkeena soomaaliya oo saameyn togan ay ku leedahay isticmaalka baraha bulshada carruurteena soomaaliyeed qorshaha dowladda austrelia ay ugu mamnuucayso caruurta baraha bulshada oo ay ugu horeyso aaladaha kale ah tic tok facebook iyo instagram ayaa waxaay tahay inaysan isticmaali karin dadka ay dacdooda ka yartahay lix iyo tobanka hogaamiyaasha siyaasada dhammaan sideedda gobol ee austarelia iyo dhulweynaha dalkaasi ayaa si wadajira u taageeray qorshahaasi inkastoo ay tasmiyaan oo ah gobolka ugu yar ee dalkaasi ay door bidi lahayd in xadka laga dhigo afar iyo toban laakiin khubarada xagga farsamada iyo daryeelka caruurta oo kala duwan ayaa si qeelo leh ugu jawaabay in ka badan boqol iyo afartan qabier kuwaasi oo saxiixay warqadda furan ee ra-iisal wasaaraha antoni albanis iyagoo dhaleeceeyey xadidaada da-da lix iyo tobanka waxaa lasoo jeediye iyo sida loo horgelin doono ayaa ah mid kooban inkastoo wax faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin sharcigaasi hase ahaatee waxaa la ogaan doonaa marka sharciga la horgeeyo baarlamanka asbuuca soo socdaamid ka mid a taageerayaasha soo jeediyay ololaha badbaadada internet-ka ee sonya ryan ayaa ka garaneysa masiibada shaksi ahaaneed sida ay warbaahinta bulshada khatar ugu tahay caruurta waxay tiri gabadheeda carley rayan oo shan iyo toban jir ayaa sannadkii labada kun iyo toddobadii lagu dilay gobolka koonfurta austaraeliya waxaana dilay nin koonton jir ah oo cunsuri ah oo internetka iska dhigay wiil dhaliyara ah mrs soyaryon oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri caruurta waxay la kulmaan muuqaalo xunxun waxaana lagu quudiyaa baraha bulshada macluumaad qaldan waxaana jira arrimo muuqaal ah oo inta badan lagu handado in caruurta laga duubo waxaana jira sidoo kale in falal xadgudub iyo handadaad loo geysto caruurta isticmaasha qadka waxaana jiray dhibaatooyin intaas kasii badan ayay raacisay hadalkeeda isku soo duuba soyarayan ayaa hadalkii sii wadatay waxayna tidhi natiijadu waxay tahay inaan weyno caruurteenna haddaba mar haddii dunidii casrida ahayd ay sidaan ugu cshtakoonayso dhibaatada iyo saameynta daran uu ku leeyahay aaladaha social mediyaha ama loo yaqaano baraha bulshada xaal la gudboon maxayse tahay in waalidiintu ay ugu hortageen khataraha inta badan ay caruurta kala kulmi karaan aalada social mediaha sidoo kale dowladda soomaaliya maxay tahay arrintan tallaabta iyo waxa ay kaga aadan in ay ka qabato si loo yareeyo khatarta iyo dhibaatada weyn ay xambaarsan tahay baraha bulshada si loo badbaadiyo ubadkeena